gudoomiyaha xafiiska itixaamaadka Soomaaliland oo maanta kulan wada qaateen gudoohoosaadka golaha wakiilada Soomaaliland u qaabilsan dabagalka waxa uu sheegay inuu dhamaaday khilaafkii u dhaxeeyay isaga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxa uu sidoo kale u faahfaahin ka bixiyay kulamadan ay wada qaateen guddidaasi waxana hadaladiisii kamid ahaa marka koowaad Ilaahay baa mahadlayay mar labaad iyo mar saddexaadba mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo tiim Mustafa iyo tiimkiisa runtii waxa weeye maalin imika week laga joogo ayuu noo soo qoray xafiiska warqad warqadii baan ku nimid runtii oo iyaga nagu soo casuumay aniga waa markii koowaad in guddiyada baarlamaanka ay hor imaato balaayna kala ma kulmin khayr baan kala kulmay waxay si fiican loo wareysteen waxaanu wadno aanu ka shaqeynay qaranka muddo dheer u haynay anagu waan wato waan soo deey waa markii horeysay ayuu fulo ula badanay waxaan soo kaxaystay gudoomiye ku xigeenkii qoladii maamulka adigu cidii uu xafiiska imtixaanka ku dhadhaweeyay oo dhan waanu soo wada raacnay engineer Saad Cabdi Xasan oo IT da madaxa waxaan sahay computer-yadii waan xambaarsanayn hadii uu xina la weydiiyo si aan uga jawaabno runtiina su'aalo aqli gala oo loojiga oo dad khubaree ka soo shaqeeyeen oo aqoon ku fadhiya ayaa nala weydiiyay si fiican waan loo soo dhaweeyay runtii anaguna waanu ka jawaabnay saxaafadana waxaan leeyahay idinkuna aad baad ugu mahadsantiin maadaama aad albaabka nagu sugeyseen hordaniyoonin in ciidamada la idin qoro niman madaalayaala tiine waxaan leeyahay meel walba aanu xilliga bay saxaafadii idin sugeysaa isma lahayn in waan yaabay markaad halkan idin ku arkay markaa doorta idinkana aad baad idin ku mahadnaqaynaa oo dadka wixii jira waxaana weeye runtii waa ka Mustafa gudoomiyaha isgarab taaganahay xirtaydiina waa kuwa aan iswada garab taaganahay wax alla wax dhibaata iyo wax dhiba oo meesha ka jiraana ma jiro waxa la wixii na weydiiyeyna si fiican baan isku waafkaranay waana ka wada jawaabnay shaqada iyadu baan la weydiiyey idinkuna sidoo gudoomiyuhu ka ballan qaaday iyo saxaafadda iyada iyo toodaba way soo bandhigi doonaan hadduu Ilaahay idmo goormuu itixaanku bilaabmayaa itixaanka waan soo mudayn doonaa waa sidaan golay uga jawaabnay muddadaasi annaga dib ka soo sheegaynaa ku dambeeyay khilaafkii jiray ee bixiyeedii uu iska dhamaaday khilaafkaas uu dhamaaday saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda hadii joogtaba golaha la shaqeysa aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa waan idu ka amaanaynaa inaad waqtiga intaa la eg joogteen kulanka sugeyseen mahad badan baan idin naqaynaa waxaad tihiin tiir ka mid a tiirarka qaranka ee qaranka u adeega halkan waxaa maanta marti noogu ahaa oo waajibaadkii sharci waxa weeye dastuuriga ahaa inuu guto u yimi gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo oday dalka si weyn looga garanayaa waxaanu weydiinay oo aanu iska wareysanaynay xafiiska iyo shaqadiisa waxyaabuhu qaranka u hayo mas-uuliyadoodii waajibaadkooda waxa weeye say u gutaan imtixaanaadka qaranka oo hay-adaha dowladda ka dhigo aan waxa weeye hay-adaha adeega ay bixiyaanba yahay imtixaan uu yahay ayaan ka wareysanay halka imtixaanaadkii guud ee dalku marayaan xilliga la qaaday waxaas oo dhammaan isweydiinay waan uga mahadnaqaynaa waqtigii hadday maanta oo ballanku ahaa tahay saacaddii guddigu u qorshaysay intiiba uu ku yimi warbixinna guddiga uu siiyey wixii su-aal ay qabeenna xildhibaanadu way weydiiyeen si fiican oo insha allahu ayuu ku jawaabo dadkuna aanu u bandhigi doono interviewga hadduu alla kadhigi dhammaantii laydinla soo wadaagi doono waxaan idin ballanqaadaynaa in mar laydin wada diro hadduu alla kadhigi warbixintana waan laydin mahadnaqaynaa isagana waa mahadnaqaynaa tiimkiisa gudoomiye ku-xigeenkiisii iyo xafiiskii maamulkii xisaabaadka la socday iyo tiiman badan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhawaada mar cali ducale mashbaash telefishinka bulsho hargeys ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin
دهب شيل هول فضي دي هاجة مالية ديت. واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيشي سمع ما شاء الله سيح معاك كش بصلي واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها